warbaahinta ku hadasha afka dawladda Soomaaliya ayaa waxay ku warramen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay weerar ku dileen ku dhawaad 10 maleeshiyo oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale warbaahinta Soomaaliya sheegtay in ciidanku ay dileen madaxii hawlgelinta. Waxay ku tilmaameen nabadiidka kaasi oo u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Wakaaladda wararka ee ku hadasha afka dawladda Soomaaliya waxay sheegtay in dagaalkani uu dhacay gelinkii dambe ee shalay, isla markaana uu ka dhacay tuulada la idhaahdo Bululow oo hoos tagta degmada Afgooye. Dhankooda iyana saraakiil ka tirsan ciidanka Commandos-ta Soomaaliya ee Danab oo la hadlay idaacadda codka ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in dagaal ka dhacay tuulada Bululow lagu dilay in ka badan 10 maleeshiyaad ah iyo horjoogihii hawlgelinta Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidanka Danab oo Maraykanku taageero ayaa horjoogaha la dilay waxa ay magiciisa ku sheegeen Cismaan Ciil Fiidow, kaasoo ay ku sheegeen inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa hawlgelinta. Warbaahinta afka dawladda ku hadasha waxay sheegtay in maleeshiyaadka la dilay iyo horjoogahoodiiba lagu aasay tuulada Buulo Yare Shiiqaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ma aha markii ugu horreysay ee ciidamada Soomaaliya ay sheegeen inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo horjoogayaal ka tirsan kooxdaasi. Dhankooda, kooxda Al-Shabaab ayaa iska horimaad kasta oo dhex mara iyaga iyo ciidanka dawladda guulo ka sheegta mar walba. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2 tayo waa telesom.